halkani waa warbaahinta Soomaaliya waxaa si toos ah u daawanaysaa barnaamijka Faalada Toddobaadka annagoo ugu hadli doono waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya kuwoodii ugu muhiimsanaa qodobada barnaamijka qabashada Generaal Mas'uud bixitaanka Itoobiya ee Somaliland dil toogasho oo lagu fuliyay mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Itoobiya oo sheegatay dagaalkii dhacay 1977 ay iyagu guushu raacday Soomaaliyana ay diiday arrintaasi Axmed Madoobe oo amar ku bixiyay in ciidamada Haramcad ay ka baxaan gobolka Gedo Soomaaliya iyo coronavirus dhismaha garoonka Barraawe oo dhameystirmay dood ka dhalatay Mareykanka iyo Al-Shabaab waxaan ka codsanayaa inta aan guda galin faahfaahinta warka haddaad ku cusub tahay kanaalka ku soo biiro subscribe dheh sidoo kale inoo muuji calaamadda keenitaanka ee like si aan ugu faraxno horay ugu socono waad mahadsan tahay haddaan ku bilaabo qodobka koowaad Generaal Mas'uud ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Hotel Jazeera kala baxay Generaal Mas'uud oo ahaa ninkii u diiday dowladda inay la wareegaan madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud dhacdadaasi Generaal Mas'uud ay ku wateen ciidamada dowladda ayaana ka dhacday Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ila xog ogaal ah ayaana la wadaagay in Generaal Mas'uud uu galabta soo galay magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafayna waxaa jiray khilaaf u dhaxeeya Generaal Mas'uud iyo dowladda khilaafkaasi oo salka ku hayay in Generaal Mas'uud uu wareejiyo hubkii iyo ciidamadii Ahlusunna madaxdeeda ayaa mar kale soo laba kacleeyay kadib markii ay ka dhamaadeen deegaanada Galmudug horeyna waxay u sheegeen in siyaasadda iyo jaangooyinteeda ay faraha kala baxayaan qodobka labaad Itoobiya iyo Somaliland dowladda Itoobiya ayaa ka baxday saami horumarineed oo gaaraya 9% oo ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera Itoobiya ayaa la sheegay inay doonayso inay deked ka samaysato dalka Suudaan sidaasi waxaa qoray wargeyska Hargeysa ka soo baxa isagoo xiganaya wargeyska ka beddelay Addis Ababa qodobka saddexaad dil toogasho maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur oo loo haysto dilka marxuun Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cismaan oo ku dhex dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta kaas oo ku dhex yaalo degmada Kaxda 3 January ee sanadkan arrintan ayaa ka dambeysay markii ay qashqashaadeen dhalinyarada wiil ka mid ah kuwa kubadda ciyaarayay kaasi oo danaan ahaan u soo watay askariga dilka geystay qodobka afaraad dagaalkii 1977 ayadoo maalmahan la soo dhaafiyay ee dowladda Itoobiya ay xustay sheegtana inay guulo ka soo heysay dagaalkii 1977 ayaa waxaa ka hadlay Generaal Galaal oo ka mid ah hoggaanka ciidanka waagaasi wuxuuna yiri haddii arrinta ahaan lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya oo aysan cidna soo faragelin lahayn waxaan aaminsanahay magacan Itoobiya inuusan dhaafi lahayn sanadii 1987 qodobka shanaad madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar uu hadal ka horjeedinayay baarlamaanka ka codsaday in ciidamada Haramcad ay ka baxaan gobolka Gedo beesha caalamkana ka codsaday inay joojiyaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya isagoo carab qaaday dowladaha Turkiya Itoobiya iyo Qatar sheegayna inaysan jirin dowlad wax lagu aamini karo waa sidoo hadalka u dhigay Axmed wuxuu kaloo sheegay inuu diyaar u yahay inuu yimaado miiska wada hadalka qodobka lixaad ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ka soo saartay dalalka oo ka dilaacay caabuqa coronavirus ayaa waxaa awaamiirta baalmartay oo jabisay diyaaradda Ethiopia Airlines oo ka keentay muwaadin Soomaaliyeed dalka China DFS ayaa sheegtay in muwaadinka lagu hakeeyo garoonka la geeyana meel lagu baaro dadka waxaa wasiirka caafimaadka codsaday in la xisaabtamo diyaaradda jabisay habraaca ay dowladdu dejisay qodobka toddobaad Barraawe Airport dood ayaa ka dhalatay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray garoonka Barraawe 10kii bishan kadib markii Xasan Kheyre uu dhex dhigay 2017 garoonka ayaa ka kooban waddo dheer oo 2 kiiloomitir oo bacaad miran ah hal dhismo oo yar kuna baxday lacag dhan 4.3 milyan oo US ah ayadoo la bardhigay Martisoor Hotel oo dhawaan xariga u jaray Maxamed Daani magaalada Barraawe ee caasimadda Puntland oo ku kacay hanti dhan 5 milyan oo US ah iyo meel kale oo geeyo Soomaalida dugta ah hadaba su'aashu waxay tahay xagee ay geysay xukuumadda Kheyre lacagta loogu talagalay shacabka koonfur galbeed Soomaaliya qodobka 8 Mareykanka iyo Al-Shabaab
taliyaha ciidanka ee Mareykanka ayaa sheegay inay Al-Shabaab cadow ku yihiin ayna kordhin doonaan duqeymaha lala beegsado xarakada Al-Shabaab ee dhanka cirka ah. sidoo kale wuxuu sheegay in haddii hal daqiiqo iska dhaafaan ay awoodi karaan inay waxyeelo gudaha dalka Soomaaliya. dowladda Mareykanka ayaa 3 sano ee la soo dhaafay ku dhisay duqeymaha ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sanadkii la soo dhaafay 2019 fulisay ku dhawaad 64 duqeymo oo dhanka cirka ah. haddana ay marayso dhowr iyo 20 duqeymo. waxaa halkaasi noogu eg barnaamijkeennii toddobaadlaha ah ee Faalada Toddobaadka ee warbaahinta Soomaaliya. haddaad ku cusub tahay kanaalka, ku soo biiro subscribe dheh, sidoo kale fiidiyowga like saar haddii aad ka heshay si ay noogu noqoto dhiirigelin.